adaa koo filowjiidta ayaa dunida joogayni adigaa jidkii lagugu wadii jimiclaanidi jahannabaa la geeyo haddaad aakhiru jahato nimankii jannoo kacay warbay jirini shalleeye afartaa geddaan odhan jiray iyo gololadaydiidhe garbadaan ka soo horin jiray godolnaqaygiidhe masfac gawi yadhaahda iyo rasaas ginidhigteediidhe guulaamo roobda ahaya iyo gabaabaxdiisiidhe gululeciya maya laysku daray galangalkoodiidhe unkad gugugoclayn iyo hilaac galalacdiisiidhe gal xareed haddaad soo gabraday gal iyo duufaan dhe bad gariirtay mawjado gurxamay gacamadii aydhe shir la gooyey waayeel gab yidhi garangartiisiidhe xarir lagu gimaamadahayo gola firaasheedde xaajada ninkii garanaya iyo gig iyo sheegeeddhe inuu halganka intaa la eg oo qayb yani ilaa beledweyne ilaa ayl ilaa hadiyaa galbari buuro badda maakhirka hoos ah ilaa hadiyaa kuuray afaafka burco ilaa qoraxi iyo hadiyaa jigsiga inta u dhexaysa inuu xukumo oo daraawiisha xukunta sidee ku dhacday ingiriiska ka jawaabay taas waxay yidhaahdeen idinku ubadaasaati maski ku jiray ingiriis waa maska ah idinkuna ubadaasaati inuu ku jiro balsaa idin kala saariya sheega nin ka mida waftigii o dhalinyaraabaan bud la booday iyo isku burburiyey badiyo maskii dee saas buu yii jesu saasaa la isugu burburinaya wey haddii kalada iska saara bahalka wuxuu ahaa nin mujaahida oo xiniya caddaa oo gaala iyo cawaankeed waddanka ka hiray dhulkeenna ka hiray nin darwiisha oo haddii aa lakugu roon yahay baan u sheegay gabagaaso waxaan idhi nin haddii aa lakugu roon yahay ingiriis aha arkado wuxuu yidhi waa gabay bahalnimo iyo aadamanimadu ku yartahay oo bahalnimo ka muuqato qof mayda in sidaas looga hadlaana sayidku waa ku qaldanaa waxayna muujinaysaa inuu ahaa haddii aa lakugu roon yahay dhiigyacab ninkii darwiishka ahaa markaan intaa u sheegay wuxuu yidhi ma ku tiri adigu burco iyo beer maxaa ka soo doontay oo ku keenay kuma oran baa ihi hal madow higaad iyo qur-aan ha iyo wow reeban hanadnimo iyo hooyaalo gabay heello iyo maanso nin kastaa naftiisa ha hafre hoodo anigaale buri kina adeegiisii markii la yidhi dhulka soomaalida inta badan xukun ingiriiska iyo talyaaniga usoo jeediyeen wuxuu yidhi haddii seefo iyo maare iyo sumuc la ii qaato cadaawuhu hadday igu soraan saqaranaareedda meesha iyo sawaakimi haddii la iga seeraarsho sakadii cadmeed iyo haddii saaxiil la igeeyo farinjiga la saayiro haddii la igu soo yaansho samci maayo sawdaan ahayn siinka looxa ah rabbaa deeqle roob baa qabow ruqa abaar baa leh bad baa reen le aar baa ridamar horis faras baa leh janna ruga raxmaan baa barya leh raacis nebi baa leh wardaa rogis le weli baa rilaa leh rabid shareecaa leh run baa fiican been baa rafican raran cadaab baa leh rataa xoogle geel baa ruka leh ramad haleelaa leh waa jaadadka ugu adage gabayga la tiriyo nin adeega ferenjiya amba awrtaba u qala amba arigaba u qala amba uba ilaala ah ama uurka kala jira ashahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo ilaahayna ma ogolaana kama aqbali karo muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama cali isagu sidaasu u gebiyey oo macnihii heeraabtaasuu taagnaa sayid maxamedna wuxuu lahaa dagaalkii nasaarada kiristanka dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaa dalka malihid anigaa ku idhi doora weynaha diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareed anaa labada daro tan hore darajo mooday heerkaa iyo heeraabta intaa leeg buu taagnaa dhacdada koowaad waxay ahayd xeebta iyo dekedda berbera oo ninkii ingiriisia joogay ama askartiisii ayuu sayidka weydiiyeen inuu cashuur bixiyo alaabtii uu watay oo xajka kala yimid markaasna uu yaabay oo yidhi adiga waxaad ku tidhaahdaa ninka ingiriis yaa adiga cashuur kaa qaaday markaad soo degtay markaan daraawiishta ahaa ayuu sayidku odhan jiray buu yidhi anigu gacanta ilaahay baan ku jiraaye bal cidda igala baxda ayaan eegaya erigii baan xusay markuu banaantii oo noo muuqan lahayd oo kaynkiina naga xigto gaalkii iga celiya meesha inaga celiya meesha
in eriga xusuustay wuu ninkani gabaygu wuxuu ahaa meel uu eriga iska kala raseeyo eriga ku jira iyo kaydka af Soomaaliye ku jira ninka farihiis halkan aad ka dareemaysa u cuuri inaan suura aqal saari badan dadab la seen saabay soddon baaro saablay gingima sarabe ayagta sali gogol saahood la shaday saaqatada qaaca sanifaad xariiriya baftiya xayli iyo suuti sangaburan suugaan darmaan saliba guuddeer la sidka ramada seeyiye idii soogariya ayro rimay sarare weyn goolsa kaban qalma surun suura markana wuxuu yidhi dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane waa idin dagaaya kufriga aad u dabcaysaane dirhamku idin qubahayaa dib u go'aysaane marka hore dabku idin ka dhigi dumar sidiisii marka xigana daabaqada yuu idin dareensiine marka xiga dalku idinku oran duuyo dhaabsada marka xiga dusu idinka rari sida dameeraadee marsa haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay maxaad igaga digataan baruusiin la soo degay gabayga waxtaxdaasi waxay ka mid tahay u dambaysay waxay ka mid ahayd gabayga la yidhaahdo dardaaran ee uu sidii ku dardaarmay waana gabayadiisa kuwii ugu dambeeyey midkood hadduusan ahaynba kii u dambeeyey dee taariikh ninka gumaysi la dagaalamay ku soo dulo cadowa tin kasta ma taariikhda ku geli karo taalla iyo xus iyo qiimeyn mudan laakiin gumaysiga uu adeegayay oo dabadhiil fuu ahaa oo kabaqaad u ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa ku burburinayay maxaa qiimo bulsho dhexdeed ku leeyahay timacadda wuxuu yidhi sayidkii taleex degay markay turunturaynaysay hadday taabacaan maalintii tani ma joogteen buul oo gaalku inaguma miceyaysteen.